عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي أن جعلها واني السلام ميلو بدون كده على دي سكجوتين ما أنت وحان روا إن أنا سميو يعني سنبوسي كان أو بورت ديارت إيه لومبيا رهنا عنك أف كلم وقصاي لومبيا هل كان وحايو جرا كركم ورود يو حواجو اسكو دردر إيه هل كان وحايو جرا إن تون halkaan waxa ku jira filfil midow hal qaando ah intana waxa ay ku jira laba qaando oo maraq dijaaj ah intana waxa ay yaala dumbigi oo aan rabo inaan hadho aan sameeyo hadda kan ayaa sameysanayna dabka ayaan saarnayna insha Allah waa kana dooradi dabkan u shiday waa daari ma ko sugeyna intuu oo asiga ka bislaanay doorada oo sida aniga rabno oo u noqdo insha Allah oo isku soo noqonayna waa kana doorada diyaar waaye wax yar biyo ku jira biyo waa inuu ka dhamaadaa biyo markuu dhamaado sida sambuusiga oo kale waaye sambuusiga biyo markii ka dhamaado leh wax wal mulu shuwaayo kana saas oo kale waaye waa sambuu maxaa lahaa inuu anga ka noqdo biyo dhan ka dhamaado ko angaga waaye sugo qoyan ee basasha iyo duunka iyo wixii ma lagu shuu karo hadda laakiin waxaan ku dareenaa yani ruuki aan ku dareenaa iyo xawaajigi aan soo sameystay iyo waxaan ku daraa maraq dijaajkii la wada qaantaan soo sameystay iyo waxaan ku daraa funtii la wada qaando iyo waxaan ku daraa filfil midowga waa kana waa isdhex isku qasay wixii dhan wili biyo ku jira qoyaano ku jira mujeedin biyaha dhan waa inuu ka dhamaada oo qalaal noqdaa meesha insha allah waan sugaynaa intuu biyaha noogu dhamaama insha allah maasha allah tabaaraka allah inuu noqday kalarka kurkumka iyo xawaaji markii lagu daro iyo filfilkii iyo tuunta iyo kaali iska arag carab meesha dhan waa kana maasha allah dooradii waa qaleel uu noqday digsiga inuu saas noqdo waaye sori qaaciya ah maxaa la kaamiradii gaaray waa saa inuu noqdaa qaleelkaas marka hadda waxaan ku dareynaa basashaan saddex basal aan soo jarjari waaye aan ku darsaday marka dadka qaarkiis waxay ku darsadaan karooto oo lasoo hoolay oo biyaha laga miiray oo qaleel laga soo dhigay ku darsadaan waxay ku darsadaan maxaa lahaa khudaaraha kale isku dardarsano sida diirka cagaarta iyo galeega iyo waxyaalaha kale isku jarjaro ay ku darsadaan waxyaabahaas dhan anigoo soo tijaabiyey laakiin kasaan iguma waxaas dhan waxwaaye anigu ma jeclaysana ninka rawaa ku darsan karaa qof walba iyo dookiisa waaye marka aniga saana u samaystaa maasha allah way saan tabaaraka allah marka waa kaasa basashii aan ku darnay basasha ku karinayna dabka waa yareeye xoogaa yar le rawaa dabka in la tuso waa daminaynaa basasha calaashaan biyihii biyuu dhalaa basasha ma loo baahna markii saan la sameeyo qalaas basasha waa la daminaa insha allah ee ila socda waa kana asxaabey fuliyada intaan saarnay hadda waxaan qaadanaynaa dooradii aan ku shubaynaa duweysaa urta qaadane oo gacanta horumarinaysaa
مد كلاس مين هدنا وكان عميد كلمات وكان وين سيفي عن حرتها ديكو فرفر ما سريرة قلاء ماشي سانا قوتينا كل سانا أسمينينا إن شاء الله وكان دمينا أحسسو نقنينا وكان ما شاء الله تبارك الله وان سميني لون بيغا اما سنبوسيغا قف بسيس وكسايو هدواء دمين الحمد لله هدنا ودواء انت كلام برفكا لقلنا فنجيرك برفكا مكا هلاوايا مروال باتو فنجيرك كوجيرو الباب دي قفكا اغسو قلع عمل ولو دواء لنا كده هي ميسك لو سارا سوكولا قجع قجع عنايانا كده هي قطر مرك واقاسا إن شاء الله وأكنا ما شاء الله تبارك الله لون بين واسمه سنة أما سنبوسي قف بسيسو كسايا انت نوحانوك ديار سن لو بكير أو كافية أما كوبتشينا لون بيغا لغعنا ما شاء الله تبارك الله كسو دو هذا أصحاب تيدا مركا لئيه كلان توعان إن شاء الله وحاني رجينا يا عافمات